السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا شدي قيمة هي قاية لو دل هانتي بمبل كستو تشوكتان هل كان يوحرنت بجودة تلفاشك عالمي جاي ستار تي في كل مجال هرجيسا داود يا الوحى لسو غاريا منتي يعني دي سو قد بنش نور وحيد دل كي دبل دبل نجا سو غاري وركن واحد لسو عتين دون هدي الله ودليل ما نيجو عبد الرحمن الدل هاي فانتاستيكا قد بدا داود يا الوركن وجود وركرونا وحا كاميدا magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo maalinta qoomiyadaha dalka Itoobiya. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland maanta waxa uu ku soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu muddo ugu maqnaa xaalad caafimaad dalkaysu tagay Imaaraadka Carabta. Wasiirka hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Baashe Cali Jaamac oo maanta warbaahinta la hadlayna waxa uu ka waramay sababta xilka looga qaaday. Garabka uu hoggaaminayo Jamaal Cali Xuseen oo iyaguna maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysana waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen in xubno ka tirsan garabkoodaasi oo sheegay inay ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee waddan aanay arrintaasi kula soconin. أقوين حسن عمر هلسنا وحو شاعيين وكمين نقندو نمرشعين تغو ترتمي سدورو شوين كصو صعدا إيقولها وكيلة دو سومالي لان هايدا الرحمن وحي ديق راشين أي قارسي سيدتكا كصو بركاع عباراها كدفتي ديقانا دا بريق سومالي لان يوصو هيامي ديقانا دا قلبيتك سومالي لان mid kamid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Soomaaliland waxa uu golahoodaasi ka difaacay deema uga yimid hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ee xildhibaan ka noqotay dalka Mareykanka waxay sheegtay in lagu la kacay falalka dhanaa cunfi kaasoo lagu xiriirinayo islaamnimadeeda. داود الكواسي وحين قار كميدا قد بدا ورركين وغو دور كرون بل سينتينينو قدبين فافاين تا ورركاسي كسو دوادا قدر ديك بلشدا